wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane cabdilqaadir maxamed nuur iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho ku jooga magaalada khartuum ee caasimadda dalka suudaan ayaa maanta kulan la qaatay madax kala duwan oo ugu horreeyo wasiirka gaashaandhigga jeneraal yaasiin ibraahim yaasiin iyo taliyaha taliska guud ee ciidamada qalabka sida sareeye guud maxamed cuhmaan al xuseen waxaana kulamada si goobjoogka ah safiirka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ambasador maxamed sheekh isxaaq ugu horreyn wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka soomaaliya iyo dagaalada ay dowladdu kula jirto kooxda khawaarijta wuxuuna wasiirku sheegay in dowladda soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta ka saaridda kooxdaasi ee ka dagaalanta soomaaliya sidoo kale wasiir cabdilqaadir ayaa dowladda suudaan ka codsaday garab istaag dhan walba si cadowga looga guulaysto cadowgaasi oo khatar ku ah geeska afrika markay kulamadu soo idlaadeen waxaa warbaahinta qaranka kulamada uga warbixiyey safiirka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed sheekh isxaaq wasiirka waxa uu maanta kulan la yeeshay dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda dowladda aan walaalahnahay ee suudaan kulankaasi wuxuu khuseeyey xoojinta iyo xiriirka labada dal oo walaalaha iyo si alaale sidii oo tacaawun iyo iskaashi looga sameyn lahaa arrimaha khuseeya labada wasaaradood ee gaashaandhigga iyo howlaha khuseeya amniga sidoo kale wasiirka wuxuu la kulmay taliyaha sare ee ciidanka jamhuuriyadda dowladda suudaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale wasiirka ayaa booqday safaaradda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ay ku leedahay dalka suudaan waxaana uu soo indhaindheeyey qaybaha ay ka kooban tahay safaaraddu wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ee soomaaliya cabdilqaadir maxamed nuur imaatankiisa waddanka suudaan ayaa la rajaynayaa inay ibafir u noqoto in labada dowladood ay iska kaashadaan xaaladda amniga axmed maxamed axmed axmed british warbaahinta qaranka ee soomaaliya magaalada khartuum